waa meel deegaana oo biyoqabatin laho barkada laho reer guuraaguna aada ugu badan yahay marka magaca dee tuulooyinka magacana waa loo bixiya magacbay marka hore ku ababaan marka hore magacbay ku ababaan marka dambe oo la degana dee waxaa laga bedelaa magaca hore toon xabaalan iyo toon barwaaqo dee markii laysu fiiriyana magaca isim ahaan wuxuu ku fiican yahay magaca dambe ee la yidhaahdo toon barwaaqo marka toon barwaaqo waxay ka mid tahay deegaanka gobolkan doollo khaasatan degmada wardheer bay ka mid tahay waxay la mid tahay deegaanada kale ee ku xeeran oo degmada laga xukumo sentarkeedana waxaa la yidhaahdaa mire marka sidaasaa halkan dadweynihii degay iyo suldaanku ugu horeeyo ayaa ula baxay magaca la yidhaahdo magaca toon barwaaqo waa meel deegaan oo aada arkayso waa meel waqti badan dhisnayd waa meel deegaankeedii reer guuraageeda uu badan yahay waa meel barkada leh waa baahiyo badan oo kalena waa leedahay hase ahaatee inta hadda lagu intifaacsado oo loo degan yahay magaalo ahaan baa loo degan yahay waa magaalo weyn waa magaalo maaragtay bulsho fara badan ay degan tahay waa magaalo population badan waa magaalo deegaan reer guuraaleh saasaa marka magaaladan markii la dhadhansaday oo deegaan ahaan loo dhadhansaday magaalo ahaanna loo dhadhansaday ayay waxay kula baxday faa'iidadii laga helay ayay waxay kula baxday toon barwaaqo waa sidaa weeye magaalada waxaa intaad iga weydiisay intaasaan ku soo koobaya nabadgelyo waxay kula baxday dhismo waxay kula baxday muslimka deris wanaag saasay toon barwaaqo magaca toon barwaaqo toon xabaalan uga guuday nolosha ay ku tiirsan tahay waa xoolo iyo barkado wax adeeg bulshaah oo meel la uga yimid ma ay jiraan wax adeeg bulshaa oo toon barwaaqo meel la uga yimid waxay xoolahooda ku qoteen iyo waxay ku dhisteen maca iskuul ma ahan ma ay jiraan toon barwaaqo waxay jidhaa 25 sano kow waxaa asaasay suldaan cabdibile iyo inta kale oo bulshada oo anugu aan ka mid ahay raggii la asaasay baana saas weeye waxay magacaa kula baxdana sida aan ka sheekaynay weeye markii horena waxay ahayd toon xabaalan waxaa ula baxay toon xabaalan dad reer miyiyaho degi jiray markii la degay oo magaalowdayna waxaa loo bedelay toon barwaaqo barwaaqada waxaa keenana waa nabadgelyada waa deris wanaagga waa dhismaha aada arkaysaan oo inii muuqdo oo dadka tuulooyinka la faca iyo kuwa waaweynba aysan u dhisnayn saasay kula baxday intaas baa hadalkaygu ku waynta nabadoonku yidhi waxaan ka mid ahaa asaasiyaashii raggii ugu horreeyey oo barkada ka qoday baan ka mid ahaa meeshaan waxay ahayd meel xooluhu daaqaan oo toon hareeri ah toonta aada maqlaysaa hareeri bay ahaan jirtay hareeri bay lahayd meel godan bay ahayd oo haasaana meel waxay ahayd marka doollo laga cabaayo walwaal iyo wardheer doogii diraacdii laga cabaayo loo soo naqdoonto dooga loo soo doqnoodo oo barwaaqo ah bay ahayd kabacdi halkaas baan waxaanu door bidnay inaanu ka samayno magaalo iyo degaan ilaahay waa nagu guuleeyey waxay noqotay goob magaalo ballaaran ah shacab badan nabadgelye leh biyaheedu ay yihiin barkado iyo hadaalukid maxa noocaasa looga nool yahay xoolaha iyo ganacsiga arrimaheedu saas weeye iskuulladeedu waa dhisan yihiin masaajideedu waa dhisan yihiin de waa magaalada weyn oo aada aragteen magaaladaas sida odayaasha hore ugu sheekeeyeen barashadeedu intaa weeye markaan ka soo haro intaas dhammaantiin waan idin salaamayaa khiyaarta halkaan iskugu timid magaalada iyo sahanba waan salaamayaa salaam kadib waxaan ummadda soomaaliyeed halkan baaq uga dirayaa ilaahay barwaaquna siiyey roobu noo di-iyey dhammaan geeska afrika barwaaqooyin iyo roob baa laga sheeganayaa ilaahay aafada roobka iyo biyaha alle ilaahay naga xijaabo marka xigtana soomaalidu waxaad moodaa hadda inay qoriga qaadatay dagaallo cusub u heysaysatay meel walba waxabado ay ka qiiqayso haddii alakuid mahay qabyaaladda ay wax cusub noqotay oo lagala soo baxo
قلوب بجيب خلاص وبحه ونول بلي يعني ريه بله وحبان دله هي يحوان ويرر هي يوحبان هلاقة هي إلهي بوح هلاقة إلهي بوح بربورية إلهي بوح دله وحن وباقة هي أمد الصوماليات يوم مدها كانت تجيس كأفريقيا كل نول به هنا يكشق هي إن بتجريدة هنا يقرق حرتان حبده هنا يسكتوران برواقة ضاسين قضاء سلا أفريقي هنا بيراه كتب عذان حلاوة كتب عذان نبتقولوا درسونا جيلاليان هديا لو كين ما يجيس كأفريقيا قبت هذا كقيس أولادات الله هنس السنة يو هو بقدر الشدة وحيابه كرا أردن أن أجنعي إن لقد وأن توبه لسكت دايو إلى إلى جبقه هديا لو كين أمد درسونا جيل يمعان كذي إليد ده لودي يرجروبه وحن كسو كوب هي لبك البدود الدعاء إلى وحن كبري إن إلى برواقد النوشوي إنه هديا لو كين ما ينقص سي إن بتقولي إنه نوسيو نورسي هذيو إلى هبر وغدا إنه نوسي هذيو وحشر إلى هين إنه جح تشابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.